أمانة يبي شو تاي شو ده هيتون في شيء فيولوري أنا كم أنا سكوني بدي أقول لك حاجة أذكر and واحد كله هذا لما مكتوب وزارة حنان وحوله واحد جرسي وزارة حنان وحوله وزير كان عبد الله كل كوي يمد في شيء كل لو هذا كوني يلعب يتون في يوانج يسوم قعبه وزارة دونا هل كان واحد وزارة حبيس كم يلاين كل كاد بديت حبيس كيف أقول قال لي وزير وحنا نكري حبيس أو حبيس هو على الفرع ولا قلبي een loo kun iyo laba iyo toki bishii tobnaad ilaa imi kana xabiisku shaqeynay een bishii een salaasadii oo ay bishii ahayd sagaalna waxa la furay xabiis halkan garoole ka sameysna yaa 300 lagu biirinaya waxa kale oo wasiirka uu ballan qaaday in 300 korka la dhiso haddana lagu biirin doono deer iyo talaajad iyo solar waxa xabiiskii gabi halkan noqon doono halkan kawaan kana dul baan naga siiyay halkaana waxa lagu sameyn doonaa iyadana hilibka lagu baari doonaa qol wax laga siiyay kawaanka dhexdiisa halkaas oo ku sii shaqayn doonaa halkaana wax laga sameyn doonaa qol iyo deer oo wasaaradda xanaanada ay iska leedahay oo wasaaradda xanaanada gabi ah fiyeelan dhisa laba meelo xabiiska weyn halkaan noqonaya iyo halkan hilibka laga maamulay halkaas sidaa daraaddeed wasiirka ee mahad iyo arrinta ku leeyahay allahumma salli ala muhammad een waxaan ka hadlaynaa xafiiskii xanaanada xoolaha ee gobolka Gabeleyn wasiirku waqti dhexdii ahayd uu yimid ee uu dhagax dhigay dhammaystirkiisii iyo wixii la xidhiidha xafiiska ama gaadhi ha ahaato ama deyr ha ahaato ama qolalka dhammaystirkooda ha ahaato wasiirka kolley waan u mahadnaqaynaa hadduu een xusay Gabeli uu ka bilaabay xafiis kii xanaanada xoolaha waana wasiirkii ugu horreeyey ee Gabeli ka bilaaba waa Cabdi Abu Taahir ilaahay baa mahadleh ilaahay isku keen keenay maanta qol intuu keen keenay xafladan dhagax dhiga xanaanada xoolaha uu inoo dhagax dhigay wasiirku aan ka hadlayna dhammaystirkiisa iyo hirgelinteeda ilaah isku keen keenay baa horta marka hore mahadleh marka labaad bini'aadamka dee qofkii wax ku qabtaba waa loo mahadnaqaa ma ogtahay mar hadduu wasiirkii xanaanada xooluhu ku soo biiray wasiiradii inoo tirsanaa gobolka awal wuxuu ku tirsanaa bariga oo dee wuxuu moodayay wasiirku inuu bariguna xoolo leeyahay cidina nagama xoolo badna wasiir horta maadaama tahay wasiirkii xanaanada xoolaha gobolka cidina kama xoolo badna kuwa ugu xoolo badan baanu nahay ama ha ka dhoofaan oo ha ka soo galaan dekedda ama xoolaha ha ku dhaqmaan dadka ugu xoolo badan baanu ku jirnaa wasiir waxaanu kugu mahadnaqaynaa maadaama aad noo dhagax dhigtay dhowr iyo labaatanka ay jirtay Soomaaliland wasiir way jirtay xafiiska xanaanada xooluhu wasiir kuna uu jiray laakiin wasiir noo dhagax dhigay adigaa jira waxaan horta kulka horeysa hambalyo u diranayaa salaad wasiirka xanaanada xoolaha gobolka Gabeli waa gobollada ugu dhaqaalaha roon le goboladeena ha beerood hadday tahay iyo xag xoolo dhool hadday tahayba inta xoolo halkaa ka dhowrto maalin walba la ogyahay nolosheenna la waxay ku xidhan tahay xoolaha xoolaha haddaan la xanaanayna waxa ma jiraya sacaadat wasiir aad iyo aad baan kugu hambalyeynanaa dhagax dhiga halkaa noo sameysa waxaase noo xarsan dhammaystirkiisii oo sida odayaasha horeba u hadleen wixii dhammaystiraa sameyso kaugu horeeya aad noqoto inta wasiirka loo diiwaan gashanayd kaugu waxqabad roon noqo ee horta wax dhammaystira aad baana laguu soo dhaweynaa salaanka bacdi wasiirkii ugu horeeyaa xanaanada xoolaha dhagax dhiga waa wasiirkii koowaad weya 23 sano dhowr 23 sano ee dalka lagu jira insha allahu dhagax dhigkaasna ha noqdo ku midha dhala oo dhammaystirmo halkan ee gareeraha waxaa ku jira laguursan baba ku jira reerahan riya
جبلي علم ده حفيز ووجري حساعته لما يسترجيزه ودم بيجي بيش صد ما عنده ودنا اللي جاي ده وحفيز كده لما يستريه وحن إيه إن حفيز كده لما يسترجيزه يصير وزير وصباحه تيوم كم هتسي هاي طلقات كده وسميه هذا مركه لما يستره ومبا رجع هذي وأقول لك جرت قارك وأحكي لك العي حمك على صبب صبب كارا لما وده قالوا وزاد قادين على هين قاري يو خاطر فربنا ده سلا لو قلنا مستر هو هذا تاني قول كلو حب بهي هاي قول كلو حب بهي هاي إن قول كلو حب بهي إنه هلو دولي حولها لو قد دولة وده شوي دميين أنا واحد مطريا ميت كلي أضرب كريو أنا مكالمة لقيت كريم من مرة بلا هذا كواحد هو حير وسارة حرارة حولها وسير حرارة حولها وعندو عصرنا إن حيرة كسر صارتو مثلا جديد كه طبعا الباقرة كسر ضاق مرة حوجي سر لما يستو لسيد ديني بناء الجوسي ديني وراو ما لاقوا نروح حير بقى لو بهي لسه صارتو وسارة معقولة حرارة حولها يسدوا مقلعون ولا يا إلا بس صاروا إذا اسمه قدر يروح وحن ما أنت كهذا لين أنا سكون دوا واحد تلات وأدن قبل واجب أنا نبو تاي وحي نبو واجب أنا نكن راهن عبد أو طاهر وهو هان جريش دير يسقاشن كي يسقال يسقاشن كي يوصير كعاف ماتك دوله مسيجيد الله دبوه إيه إيه مكلا إيديو بلقاو حلا مو بحن جري بلاش ودت كلو سين جري ليش هو الرئيس اللي قف لي قبل اللي بعد ما يقدر ما بلقاو كها مع كل معاك ودي دين قبل اجتماع طول حفيز كارستو أبغى خين تير لك نقول ما نقول هاي نه ويقول لي سنة تنشلي يتوبانكا يا كارستيا هاتو بلقات كيف لي ودق حيد دقي waxa ka sugeynaa waxa weeyaan xafiiskii uu dhiso xafiiskii uu qalabeeyo xafiiskii uu shaqaalihii keeno xafiiskii uu dawadii keeno xafiiskii uu shaqeeya ayaan ka sugeynaa gaad waxa ugu muhiimsanina waa gaadiid halka waxa ka furan lix wasaaradood ayaan oo sida hargeysaa uga shaqeeya baa uga shaqeeya ay deegaan beereed deegaan xoolaad inay tahay waa in ku xisaabtamo كيف لو يحيي كوه سيوه قوي كحيقه وحوين حولي